ciidanka ilaalada Somaliland ayaa afar markab oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha Saylac halkaasi ku qabtay kadib markay u adeegsadeen doomaha dheereeye ee ciidanka xeebaha Somaliland iyo diyaaradaha helicopterka. haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee soo booqato Hubaale Media haylaawin inaad subscribe garayso rukumatood ku dhufato alamka si mar walba aad u hesho xog rasmi ah. sida ay shaaciyeen ciidanka ilaalada Somaliland ayaa maanta qabtay afar markab oo laga leeyahay dalka Masar kuwaas oo si sharci darro ah uga kalluumaysan hayay xeebaha Somaliland iyo badweynta Hindiya ee Soomaaliya. maraakiibtan ayaa la sheegay hadda inay ku xaniban yihiin gudaha magaalada Saylac iyagoo halkaasi lagu wada maxbuusay dhammaan khudayaashii iyo shaqaalihii saaraa. ciidanka Somaliland tilaabadan ay qaadeen ayaa midii ugu horeysay tan iyo intay burburtay dawladii kacaanka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. ila xogogaal ayaa sheegaya in muddo 29 sano ah badweynta Hindiya qaybta Soomaaliya iyo Somalilandba maraakiibta iskaga gooshayso daafaha caalamka ay halkaasi ku daadin hayeen sunta waxyeelaysa xawayaanka ku nool badda iyo qashimo kale oo dhibaato iyo caqabad ku ah noolaha ku hoos jira biyaha badda. ciidanka Somaliland oo adeegsanayo diyaaradaha helicopterka iyo laashashka dheereeyo ayaa soo qabtay 4 markab oo ilaa iyo haatan ku xidhan magaalada Saylac ee Somaliland. waa tilaabadii ugu horeysay ee lagu qabto maraakiib sharci darro ah oo ka dhex kalluumaysanaysa gudaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya intay mas'uulka ka tahay dawladda Soomaaliya iyo Somalilandba. dawladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaan wax war iyo wacaala ka haynin waxa ka dhacayo daafaheeda iyadoo si sharci darro ah maalin walba uga adeegtaan kumanaan maraakiiba oo iskaga gooshaya halkaasi. waa tilaabadii ugu horeysay ee maamul Soomaaliyeed uu ku soo qabto 4 maraakiib oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay qayb ka mid ah deegaanada Soomaalida gaar ahaan badweynta Hindiya. waana tilaabadii ugu horeysay ee ciidan Soomaaliyeed halka ku xanibaan kumanaan shaqaalaha oo maraakiib saaraa kuwaas oo halkaasi ka waday kalluumaysi sharci darro. halka naga socotaan waa Hubaale Media. haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir oo naga mid noqo sifa mar walba aad u hesho xogtaan ku soo gudbinayno. waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.